الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. مركو بعد الله سبحانه وتعالى يا أنم هاد علنينا قولها بلاران ودن والباقه نقارسي مركو حكتنا وحن أم هاد علنينا عيدن كحوق دلك الصوماليات ee dadka deegaanka oo si wada jir ah dalkeena hooyo difaacanay. Marka koobaad umada Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin deegaanadii 2 sano ka hor la xoreeyay in maanta waxbarasho ay ka jirto iyo nolol nolosha lagu talagalay haday ahaan lahayd caafimaad iyo arrimaha bulshada qaybeed kala duwan deegaanada ay ka mid yihiin Masaayid Cali Guduud iyo degmada Xarardheere iyo Ceeldheer iyo deegaanada la midka ahna ay maanta ay ka socdaan imtixaanada dawladda laga galay ardaydi Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano waxbarasho la'aan ahaayeen halkaas ay waxbarasho iyo nolosha caadiga ah ay halkaas ku heystaan hadaan nahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed kuwi ku naafubana maanta ciil ma qabaan oo guusha ay gaareen miraheed ay arkaan kuwi shahaadada ku qaatay oo ahlul janna u rajeynayna ayagana ciil ma qabaan kuwa noolna faa'iido ay u tahay waxay dareemayaan waxay u halgamaayeen qayb ka mid ah inay tahay sidaas oo kale waxaan u bishaareynaynaa 21 meel ama fadhi oo waxa lagala wareegay ciidanka admis ay kala wareegeen ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed maanta si gobanimo ah in ciidanku difaacanayaan ayagu kaashanayaan shacabkooda Soomaaliyeed waxaan leenaa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed 21 kaas fadhi asaga ayaa la wareegay asaga ayaana ku sugan shacabka Soomaaliyeedna waxay kula shaqeynayaan si sharaf leh hadii aan ku hormaro guutada la yiraahdo Cali bin Abi Talib guutada 26 ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Cali bin Abi Talib ayaa tuulooyin hoos yimaada deegaanka la yiraahdo deegaanka Cali Axmed ayaa waxay isku fureen deegaan la tuulo la yiraahdo Saban Sable iyo Ceel Afweyne iyo Ceel Cali Cali Goodle tuulooyinkaas ayay isku fureen guutada Cali bin Abi Talib radiyallahu anhu wardaha sidaas oo kale duqeymo kala duwan ayaa waxa ka dhaceen gobolada Shabeelada Dhexe Galgaduud iyo Mudug hadii aan ku hormaro deegaanka lagu magacaabo Bacadka Ceel Faarax oo hoostaga degmada Xarardheere iyo wadaaliq deegaanka la yiraahdo asagana hoostaga Xarardheere duqeyn ayaa ka dhacday maalmi la soo dhaafay waxaana lagu gaarsiiyay khawaarijta Jabweyn ayaa lagu gaarsiiyay sidaas oo kale duqeyn ayaa wixii ka dhacday tuulo lagu magacaabo geed ma arke hoostaga degmada Runugood ee gobolka Shabeelada Dhexe waxaana lagu dilay in ka badan 20 dhagar qabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Habaab sidaas oo kale Ceel Cali Axmed tuulada la yiraahdo Cali Heyle ee ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa lagu naafeeyay qolo isbaare dhiganaayo khawaarijta Al-Habaab kamid ah oo shacabka Soomaaliyeed wadadaas mar ay dhibaateenayo waxaana looga dilay in ka badan 12 waxaana lagu gubay gaari Cabdibila ay kala soo fakadeen halkaas sidaas oo kale taliska ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan taa kulaynta ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo hoggaaminaya Tali Ibrahim ayaa waxay sameeyeen si ay u dhirigeliyaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay isku mareen Shabeelada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug waxayna gaarsiinayeen waxa loo baahan yahay oo agabka ciidanka ah si loo dardar geliyo dagaalka looga soo horjeeda khawaarijta Al-Habaab sidaas oo kale waxaa jidgal barakeysan ka dhacay ay sameeyeen ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 iyo dadka deegaanka tuulada deegaanka lagu magacaabo Budbud khawaarijta Al-Habaab oo mootooyin feekoona wata ay halkaas lagu galay waxaana looga dilay dhagar qabayaal waxaana lagu dhaawacay dhagar qabayaal ka tirsan khawaarijta sidaas oo kale waxaana la guubay mootooyinka ay wateen sidaas oo kale fashilin miino ayaa waxa la sameeyay deegaanka lagu magacaabo Muuri inta u dhaxaysa Muuri iyo Lambar Konton guutada 4 Oktoobar ayaa waxay ka sameysay miino baaris waxayna ka soo bixiyeen miinooyin halis ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed lagu naafeeyo sidaas darteed ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo nafti horeyaal ah ayaa miinada halkaas ka saaray sidaas oo kale waxaan fariin guud u direynaa cid kasta oo ku hoolan inay ciidanka sawir qaldan ka bixiyaan waxa leenahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ayagu gudana waajibaadkooda ciidanka ayay difaaca dalka ay ku sugan yihiin ayagoo fartoomaaya amarka Nabiga Cali sallallahu calayhi wasallam oo ay duuba liman qatalahu muqataluhu laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dileen khawaarijta sidaas oo kale ciidanku waxay difaac ugu jiraan dad qof kasta oo damaaciyo dalkeena hooyo waxayna diyaar u yihiin dalkooda inay difaacaan aad ama maasatin wabilaahi tawfiq.